dhammaan dadka halkan jooga ma faraxsana sababta oo ah waxay aad uga xun yihiin xariga gaashaan leh Ismaaciil Cabdimaalik Maalin oo muddo 42 maalin ka badan ku raysteysan wasaaradda gaashaan dhiga. Waxaa tallaabadaasi dhankiisa u qaaday taliyaha xoogga dalka General Odawa Yuusuf Raage oo qaadanaya amar kaga yimid madaxweynaha Soomaaliya oo rabitaankiisa un ah. Intaas kadib, sida sharcigu yahay oo ah sargaal in la raysteeyo 42 maalin ayuu qaatay Ismaaciil Cabdimaalik Maalin oo ah sargaal firfircoon isla markaana hoggaaminayay ciidamada danab guulo waaweynna ka keenay gobollo badan oo ay dagaal kula galeen Al-Shabaab iyaga oo xoreeyay. Madaxweyne Farmaajo oo rabitaankiisa ka duulaya ayaa amray in sargaalka raysta laga dhigo. Ugu dambeynna waxaa la sheegay in shaqadii laga joojiyay xilkiisiina loo magacaabay sargaal kale iyada oo aan wax sharci ah loo marin waddadaasi. Odayaasha dhaqanka ee halkan ku sugan iyo dhalinyarada iyo waxgaradka kale ee halkan jooga ee ka soo jeeda beelaha hawiye waxay sheegeen in aad uga xun yihiin xariga loo geystay gaashaan leh Ismaaciil Cabdimaalik, sidoo kalena shaqadii looga joojiyay ugu dambeynna xilkiisa uu ku waayay. Waxaa shirkan jaraa'id isugu keenay beelweynta hawiye, cadaalad darrada iyo nin beegsiga lagu haayo beeshaan hawiye. Waxaana leenahay Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, saan kuugu dhiso nooguma hambayn. Waa ku soo dhaweynay, sacabkaan kuu turnay, waa kuu caweynay. Arintaynu maanta codsi ma aha, cabasho ma ah. Waxaan leenahay si sharuud la'aana gaashaan leh Ismaaciil ku soo deey. Waa nin waxgala, waxa uu Soomaali u qabtaa loogyahay, waxa uu haayaa loogyahay, waxaanse annaga u haysanaa. Xasan Cali Kheyraan si sharci darro ku raacdeeye yow meesha ii joogira raacday. Waxaan leenahay waa kaa fikir dheernahay, waa ognahay waxa kugu jira. Waxaan ognahay in amar dul saartay hal la xukumo ah. Waxaan ku leenahay ka naqo, waxaan ku leenahay ka naqo. Cod dheeraan kugu leenahay, musharaxaad tahay, madaxweynaha rabtaa mar labaad. Waxaan leenahay ma ogi mar baana soo noqaysa Ilaahay horta mid cadaalada Soomaali Allah u keeno, mid cadaalada oo sharciga fuliya oo sharciga dhowra oo waxa la qorto tasuurka dhowra oo kitaabka Ilaahay dhowra. Ilaahay Soomaali ha u keeno, Ilaahay idankiisa. Waxaan ku leenahay adigana waa ku aragnay. Marka hore waxaan leeyahay waqti waxa uu dhowri doonaa, hore u wada ahaan lahayn. Waa kaa weynay, mana ku codsahayno, mana ku cabahayno. Waxaan leenahay si sharuud la'aana Ismaaciil ku soo deey. Ugaas Cali Xaashi iyo nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa si adag uga hadlay arrintan iyagoo dowladda u jeediyay in si shuruud la'aan ah loo soo daayo shaqadiisana loogu celiyo gaashaan leh Ismaaciil Cabdimaalik. Wax la qariyo qurun baa ku jira. Waxaa isweydiin leh oon weydiinaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labada gole baarlamaanka. Askartu sharci bay leedahay, shuruuc bay leedahay. Haddaanu cadow dalka soo gelin askarigu, amaanu calanka gubin, amaanu calan dalka la leeyahay dalka ka taagin, amaanu gacan ku dhiigla ahayn, amaanu xatooyo qaran ama xoolo dadweyne ama xoolo askareed aanu xadin. Intaas inaan lagu hayn karin xabsiga ayaa sharciga ciidamadu qorayaan, bal midka islaamnimada iyo soomaalinimada xagga la dhigo. Waxaan leenahay waraabada la dirirtiisa laga daba tagaa. Madaxweynow, arrinkaas lagaaga yimid. Hadday sharci tahana waxa lagu haysto ninka la yiraahdo sarkaalka la yiraahdo Ismaaciil, hadday sharci tahana warbaahinta ka sii daasi dadku ugu qancaan waa sharci. Sharci aan ku haysanaa haddaanay ahayn. Waxaan isleenahay waa jarimo qaasa oo reerka meeshaan fadhiya loo geystay ayaan aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay inuu sharci darro ku xiran yahay. Waxaan aaminsannahay in uu wax aan waafaqsanayn buugga dishibliinka ee ciidamada ankeel lagu haysto ku xiran yahay. Waan aaminsannahay. Waxaan leenahay
عانا هلا كان بين نواتا اللي هو كان بين نواس هذا مشرع نواتا ده كان وقت كان مارنتي وأنا عندك مارنتي هذا الكيجو وما أنت كوي كادونا إسماعيل أنا جوهان أنا غانا دولة نواتا أذاك بلشو كراستا وين إن لو أذاك بلش ده وطن كل جوهر مريه عدالة اللوسو شرعي اللو إلاليه وحاسونا واحد مودعين لبال مري arintaas markay waxay noqotay waxaan la qaadan karin waxaan arki jirnay dawladda military ah ee maxamed siyaad barre hoggaaminayay ee dad la yiraahdo xabsiyada ka buuxo leera iga hay oo saddex magac xabsiga ku jooga oo 19 sano meesha isaga xiran iga hay ayaa loo baxshay marka leyla bil baariha oo su'aaga xalay habeen horo tan marka soo uma muuqanayso inay taas daba joogto ujeedkaas marka dadku waa ka warhaya tacadiyadii dhacay markaas 30 sano waxa laga soo kabale ayahay waa ayadaas way tii marka in halkii hadda laga sii wado anagoo arkaynay hididiil inay muuqanaysay sanadihii la soo dhaafay dhibaatooyinka laga soo kabanayo hadda in marka dib loogu laabto mugdigi iyo cadaalad xumadi iyo jawr falki iyo xuquuqda dadku ay leeyihiin in lagu duudsiyo kuraasta waaweyn oo ay xaq u lahaayeen dadku in loogu adeego arintaas marka wax la qaada karo waa ka qalafsan tahay intaas kadib waxa xigay war saxaafadeed arintan ku saabsan ee ah shaqo joojinta iyo xariga lagu sameeyay gaashaan la Ismaaciil Cabdimaali halkan ku soo gudbinayna gabood fallo iyo xad gudubyo badan oo ay madaxda qaranku kula kaceen beesha iyaga oo si qaldan u adeegsanaya awooda dawladnimo waxa kamid ah dhacdadii ugu dambeysay ee madaxdu ku amartay xariga taliye Ismaaciil Cabdimaalik Maalin oo ku magacaawnaa taliyaha guutada 16aad ee Danab kaas oo ahaa sarkaal ku sifoobay daacadnimo wadan jacayl hawlkarnimo iyo u dhabar adeeg shaqada qaranka ee loo igmaday hawlihii uu qabtay Ismaaciil waxa kamid ahaa kow inuu hoggaaminayay dagaalkii looga xoreeyay cadawga degmada Janaale oo ahayd goobta ay ka abaabuli jireen qaraxyada lagu dhibaateeyo dadka degan magaalada Muqdisho lambar labo waxa uu tayeeyay aqoonta howlgelineed ee askarta iyo saraakiisha ciidanka Danab iyadoo ay yaraatay khasaarihii nafeed ee gaari jiray guutada saddex waxa uu ballaariyay deegaanada ay ka howlgasho guutadu isaga oo gaarsiiyay dhammaan xarumaha dawladda goboleedyada afar waxa uu kordhiyay howlgallada lagu burburinayo laguna ciribtirayo jiritaanka cadowga waxyaabaha sharciga khilaafsan ee lagula kacay Ismaaciil sarkaalku isaga oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee uu qaranka u hayay ayaa madaxda sare ku sameeyeen shaqo joojin iyo reesto baalmarsan heerka u degsan ciidanka xoogga dalka lambar labo waxaa loo adeegsaday awood dawladnimo si aan waafaqsanayn sharciga waxa uu dhaafay muddadii 42 cisho ahayd ee uu sharcigu ogolaanayay taliyaha xoogga in sargaal u xirnaan karo lambar afar waxa isku mar lagu wada sameeyay shaqo joojin xarig iyo xilka qaadis hal mar ah taas oo aan waafaqsanayn xeerka ciidanka u yaalle lambar shan waxaa amar madaxda sare ka yimid uu taliyaha ciidanka xoogga ku soo saaray warqad looga codsanayo maxkamadda in gaashaan la Ismaaciil loo taxaabo xabsiga dhexe si loogu qaarijiyo halkaas lix waxa uu taliyaha ciidanka xoogga dalka ku hayaa Ismaaciil cadaadis iyo dulmi joogto ah oo ku salaysan arrimo shakhsi sababaha uu u xiran yahay Ismaaciil waxa uu xiran yahay sababaha arrimaha soo socda kow waxa taliyaha ciidanka iyo madaxda sare dawladdu u arkaan Ismaaciil inuu saaxiib dhow iyo qaraabo la yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qayre lambar labo in saraakiil habeel ahaan xilalkooda looga qaaday laguna bedelay kuwa ku heyb ah madaxweyne Farmaajo lambar saddex waxaa la doonayaa in sargaalka loo sameeyo dambi been abuur ah iyo arrimo aan jirin lana horgeeyo maxkamadda si loo qanciyo Mareykanka oo jawaab u raadinaya sababihii loo xiray sargaalka xilka qaadistiisana loogu sameeyay
meeshu iyadoo ilaalinaysa midnimada iyo jiritaanka dowladnimo ayay la fariisatay madaxweyne farmaajo tira 4 jeer ah si arrimahan jira loogu helo xal waara loona joojiyo dulmiga iyo ku takrifalka awoodeed ee lagu hayo beesha kulamadaasi iyo ballanqaadyadii uu madaxweyne farmaajo sameeyay waxba kama soo bixin miradhal ah haddaba waxa ay beeshu cod dheer ugu sheegaysaa madaxweynaha in si degdeg ah gaashaan la Ismaaciil xurriyadiisa dib loogu soo celiyo waxa ay beeshu ka digaysaa arrimaha ay ku howlan yihiin madaxda sare ee dowladda oo kale ah sumcad dilis iyo ku xadgudub kasta oo khilaafsan sharciga lidna ku ah sharafta Ismaaciil abuurista dembiyo aan jirin oo lagu horgeynayo Ismaaciil iyo rakalo saraakiil ah ee maxkamadda in madaxda sare ee dowladdu ay joojiso musuqa iyo eexda beeleysan ee ay ka dhex wadaan ciidamada qaranka gunaanad ayada oo baaqani uu si toos ah ugu socdo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ayaa haddii aan jawaab degdeg ah looga helin arrimaha aan kor ku soo tilmaanay wax allaale iyo wixii dhibaato ah iyo mas-uuliyad darro ah oo ka yimaada waxaa qaadi doona madaxweyne farmaajo raystada lagu sameeyay gaashaan la Ismaaciil Cabdimaalik Maalin ayaa waxay imaanaysaa iyadoo la tuhunsan yahay in madaxweyne farmaajo loo geeyay aragti qaldan oo ka dhanaa sargaalka iyo shaqadiisa sidoo kalena xirguf hoose oo shaqada ah ay ka dhaxayso gaashaan la Ismaaciil iyo taliyaha xoogga dalka General Odawa Yuusuf Raage ilaa iyo haddana lama oga waxa ay dowladdu ku qoonsatay sargaalkan soo shaqeeyay ee meelo badan ciidamadiisu ay ka qabsadeen Al-Shabaab Cali Aadan Muumin.